السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا ونأكسن داوضي ياشن داقي مهاي قدرين تمضان ميلك الصوت نغلا صوتان داوضي يالكسو دواذا واركي تلفشن كيسار تيفي واركا دويا بيد موحايد لسعو سين دوناريقو عبديد محمدا وضبضا واركا داندين هينانا وحا كاميدا ملحوين عدولة ديغان كالصومالي دا هيا كلن كساب سنا دردر قلين تهولها شقادا iya baad inta go'aamada ka soo baxay shirweyna xisbiga la yeeshay masuuliyiinta heer deegan hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dawladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa ka warbixiyay xaaladda nabadgelyada deegaanka ka dib shirweynaha xisbiga haweenka iskaashatada beerleyda Al-Rahma ayaa cabasho ka muujisay dhul beereed ay jaamacadda Qabri Daare kala wareegtay daawadayaal qodobadan ayaa qodobada warka tan ugu door karoon qodobadan iyo qodobo kale oo dhameystiran faahfaahintooda u diyaar garooba mar kale kulanti wacan oo wanaagsan haddana ku soo dhawaada qodobadii warka oo dhameystiran madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kulan ku saabsanaa dardargelinta hawlaha shaqada iyo dhaadhicinta go'aamada ka soo baxay shirweynaha xisbiga la yeeshay masuuliyiinta heer deegaan wariye farax badeh ayaa falada warkan inoo haya kulankan oo ay dhamaan qayb ka ahaayeen hoggaaminta sare ee deegaanka sida wasiirada wasiir ku xigeenada maareeyayaasha wakaaladaha iyo kulliyadaha iyo ku xigeenadooda ayaa lagu qaadaa dhigay dardargelinta hawlaha adeeg bixinta dawladdu ayso bulshada si waafaqsan xeerarka xisbiga u yaala ee dhinaca adeeg bixinta si wax qabadka dawladdu u noqdo mid muuqda oo bulshada wada gaaro oo ka madax bannaan danaysi gaar ahaaneed iyo wax walba oo ka baxsan nidaamka hoggaamineed ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida u yaala kulanka oo shir gudoomiyey madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa isoo ka hadlayna waxa uu yiri arinta ugu muhiimsan waxa weeye in aan tilmaam ka bixino qaabka shaqeyntii dawladnimo mar hadii meta shirarkii xisbiga noo qabsameen oo caqabadihii 8 bilood ku dhawaadka ina hortaagna ay iska xalismeen ila qabadaha kale ee aan suugayna aan ka wada hadalno baa ugu muhiimsan madaxweynaha ayaa hoggaaminta kula dardaarmay in la dardargeliyo adeeg bixinta dawladda bulshadana lagu jiheeyo wanaagga iyo dariiqa midnimada umadana si cadaalad ah loogu adeego nin jacaylaysiga qaraabakiilka qofka lagu caawinayo hal iska daayo si caadi ah loo shaqeeyo dhinacaas gudoomiyaha ka jiray hadda kadib waxaan samayn doonaa dabagal farabadan in la sameeyo noqon oo la shaqeeyo arrinta ugu dambeysa waxa weeye arrinta ku saabsan soomaalinimada dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan waxa isku soo dhaweynaya Soomaalinimada xoojinaya diversity-ga dhexdeena xoojinaya inaan isku dayno anuu waxaan aaminsanahay in tayahan boqolkiiba 80 dadka ama ka xukuumadii markii hore la dhisay soo galay ama haddaba soo galay ama halkan fadhiya in bulshadu ay u taqaano dadka fiican ee aqoonta leh ee karti leh anuu aaminsanahay shakhsiyad mar hadday sidaa tahay ummadeenayna han jabin inagu aynu akhlaaqda dadku naga fulayo la nabaadna marka arrinta ay ka wataa ma jecelnahay waa naasadiin salaamu calaykum waraxmatullaahi hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dawladda deegaanka Soomaalida oo warbaahinta deegaanka la hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka faahfaahinta warkana waxa inoo haysa wariye Saara Axmed shirkan jiraayid oo xafiiskiisa ku qabtay hoggaanka nabadgelyada deegaanka ayaa waxa uu uga hadlay xaaladda nabadgelyada deegaanka kadib shirweynihii xisbiga dimuqraadiga Soomaalida waxana uu hoggaanku carabka ku dhuftay in ay mudaharaadyo amniga lid ku ah ay ka dhacaan qaar ka mid ah gobolada deegaanka hoggaanka ayaana raaciyay in mudaharaadyadaasi ay yihiin kuwo ay abaabulay shakhsiyaad dana gaar wata oo doonaya inay iska horkeenaan shacabka iyo dawladda muddadii isbeddelku ka dhacay deegaankeena waxaan xukuumadii hore ka dhaxanabay ahayd nabadgelyo ballaaran institutionadii ama hay'adkii dawliga oo meesha ka baxay oo burburay waxaana ka mid ahaa xafiiska nabadgelyada oo isagana saas oo kale aan waqtigii aan meesha nimid shaqada aan bilownay hay'adii hoos imanayay nabadgelyadu ay kala daadsan yihiin intii uu isbeddelku dhacay 6 bilood waxaa dib loo habeeyey oo reform loo geliyey hay'adihii nabadgelyada ee kala duwanaa natiijo fiicanna waa laga soo hooyay ahayd wax yar baa ku dhiman dhanka waxaan ku raadaa iyo hay'adaha nabadgelyada reformkooda in hoos loo dhaadhiciyo ilaa heer degmo iyo tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada waxaan wada xasuusanahay
ودده ريفورم كلا سميني يي واحد ريفورم كلو سميني يي إسبدل كده عايز هيد حكومة دا دول دين سومالي دا واحد إن بدل السوق يي شعبكو وكور سوق يي واحد هيد إن حزب يي مركع ثلاثة هاي يي صدق كلا إستجنا ريفورم للجليو إسبدل لو سميني يو معمول كي إسبدل ككوي ميت هو جامين تي إسبدل كوت ميت أي كقريب قاتان hoggaaminta sare ee xisbiga hadaba waxa dhacday laba bari ka hor 23kii bishan magaabiid ama abril koodeedii waxa jijiga ka qabsomay shirweyne qabsanay xisbiga dumar Soomaalida halkaas oo lagu doortay goolihii dhexe gudiga dabagalka iyo baarista iyo xubnihii gudiga fulinta maalmahan marka saan la wada soconay waxa isbedelkaas qayb ka aha in tiradii goolaha dhexe horay 47 ama continue code aha 62 laga dhigay oo la bediyay tiradii gudiga fulinta 15 ka ahaydna sidaas oo kale la yareeyay oo 9 dib loo isugu soo celiyay hadaba markii natiijada ay soo baxday tirada gudiga fulinta iyo tan goolaha dhexe waxa dhacday in dad markii horeba ayna ka dhabahayn isbedelka in la jaan qaadaan haday ahayd isbedelka xukuumadda lagu sameeyay iyo kii kale xisbiga lagu sameeyay dad ayna ka dhabahayn ba waxaan ku raadayay waxay ka shaqeeyeen sidii bulshada dhexdeeda ay nabadgelyo darro uga abuuri lahaayeen iyaga oo waxaan ku raadayay saldhig ka dhiganaya qaabka xisbiga loo dhisay hadii awl 15 uu ahaa gudiga fulinta waxa la isla qaatay shirweynihii 10aad ee xisbiga dumar Soomaaliyeed waxa isla qaateen in tirada gudiga fulinta 9 laga dhigo oo waxaan ku raadayay dad tayale oo shaqadiina wada qaban kara maal walba isu iman kara mar walba isheli kara in waxaan ku raadayay tiradaas saas loo qaatay ahayd waxa dhacday xubno kamid ah systemkan ama nidaamkan dawladda ay maanta jira rag ku jira oo hoggaaminta kamid ah in ay bulshadii u horseedayaan in kacdoon oo ka dhac deegaanka waxa weeye taas hay'adaha nabadgelyo dabagal bay ku hayaan waqti gaaban gudaheedna haduu ilaahay raado sharciga la horkeeni doona sidoo kale waxa jirta shakhsiyaad iyaguna nidaamkii hore iyo xukuumadii hore ku jiray oo lacago iyo maaliyado adeegsanaya maadaama xisbiga reform lagu sameeyay dadkii rajada ka qabay inay soo galaan goolaha dhexe ama gudiga fulinta oo kale markay iska dhaxwaayeen in ay dhahan rehebel baa laga tagay rehebel baa la qadiyay nidaam noocaas inay iyaguna waxan qaadayay lacago ku bixinayaan si dhalinyarta iyo shacabka qaybaha kala duwan ee loo abaabulo gobolada banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata looga dhalin lahaa hadaba waxaan ogeysiinaynaa xubnaha hadda ka hor nidaamkii hore ku soo jiray iyo xubnahan hadda laftooda hoggaaminta sare ee deegaanka ku jira inay ka waantoobaan in isku dhacyo shacabka dhexdiisa lagu sameeyo marar badan waxaad ku celceliseen in mudaharaadku u furan yahay ay dadku xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan haddana waxaa la leeyahay mudaharaadka dawladdu ma ogola miyaanay ahayn qaab caburina in ay dadku dareenkooda doonayaan inay soo muujiyaan haddana ay dawladdii dhinac kale ka diidan tahay miyaanay qaab caburina ahayn iyadoon hay'adihii nabadgelyada aan la ogeysiinin in ay dadkaasi cabashadaas ay qabaan banaanada u soo baxayaan ay dooniyo codkooda inay ku muujiyaan waxa ay diidan yihiin in intay soo baxaan ay mudaharaadyo rabshado wata ay sameeyaan taa marnaba waxaan ku raadayaa looma ogolaanayo sababta hay'adaha nabadgelyada loo ogeysiinayaana waxa weeye in hay'adahaas nabadgelyadu amniga dadka isu soo baxaya ay ilaaliyaan maadaama waajib naga saaran yahay dadka soo baxay cid kale oo iyada ka aragti duwan si ayna dhibaato ugu geysanin oo iyadu arintaas banaanbaxa diidan haddii jiraan shacabka dhexdiisa si kuwa kale ayna dhibaato iyaga ugu geysan kuwa soo baxay hay'adaha nabadgelyada waa inay amniga dadka soo baxay ilaaliyaan
صوبت حكومة اللوغيسيني أما هيدا نرجع اللوغيسيني واتاوي. إن لبعضن كي سنة يقدم بيسي ديجان كو حلو قيب سنة يهاب قبلة. هدي قارك مدة قبلة ديجان كو أي إسكواي نقولها فلنتا. ميانة حق الله هن يدرن كو دموجيان. هذا كهر جود فلنتا حبنا جود فلنتا وحلو سرين شري أما قالها دحى قال قال بلو سمين شري اللو سرين شري بعيد. إن أرنت أسمك حاوي وحان دمعنا إن إتوبيا دا وين أنا حلق قيب سنة أنا وقى. deegaan ka Soomaalida saas daraadeedna waxa lagu saleeyay xulashadan waxay ahayd aqoon karti iyo aragtida midnimada Soomaaliyeed cid aaminsan Soomaalnimada jicil taas baa lagu saleeyay ahayd waxa weeye waxaan u arkaa anigu in talaabo deegaankeen hore u qaaday kol hadii goboleysi iyo qabiilnimo lagu saleeyay hadda kor wixii la qaybsanay ee kuraasta siyaasadeedba hadii laga gudbay oo la yiri shaqsiga Soomaaliga gobolku doonaa ka soo jeeday Soomaalida 8 milyan ama 9 milyan uu metali kara kol hadii la yiri waa talaabo hore loo qaaday mid shacabka la doonayo in uu hadda kadib ku dhaqmana waa midnimadaas gobolka dhaafsiisan ee Soomaaliyeed ee qoomiyada ku saleysan taas laga marmaana sidoo kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiisay warbaahinta deegaanku wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaar garowga masiibooyinka dawladda deegaanka Soomaalida oo wareysi siiyay warfidiyasha deegaanka ayaa sheegay inay dadaal badan ugu jiraan sidii xal loogu heli lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka wariye maxamed abdullahi ayaa warbixin murtan ku saabsan inoo haya wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaar garowga masiibooyinka dawladda deegaanka Soomaalida mudane maxamed faatan maxamed oo xafiiskiisa ugu warramayay warfidiyeenada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xafiisku dadaal xoogan ugu jiro sidii xal waara loogu heli lahaa dadka barakacyaasha ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida isagoo tilmaamay in xafiisku uu kooxo isku dhaaf ah u diray lix gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo ay ku sugan yihiin 650,000 oo barakacyaala in ka badan 420,000 oo ka mid dadkaasina wajiga koobaad ee qorshaha dib u calinta ee muddo gaaban gudaheeda goobahoogi iyo guryahoogi ay ka soo barakaceen lagu calin doono waa sida uu noo sheegay wasiirkuye sida wada ogsoonahay wadanka waxaa jira tiro badan oo barakacyaala oo wadanka guud jiro deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay lix deegaan oo ay joogaan dadka barakacyaasha wadanka gudihiisa ku dhawaad 650,000 oo qof oo barakacyaal khilaafaada ayaa deegaankeena jooga saan ognahay lix gobol iyo 24 degmo ayay dadka kala joogaan qorsha heer federaala ayaa la qaatay command post baa la sameeyay heer federaala sidoo kale deegaanadii baa loo dhaadhiciyay qorshihii command post baa heer deegaan laga sameeyay gudiyo technical oo shaqadii qabanaya dhaqangelinteedii waxaa shaqada dhaqangelinteeda ka horreeyay dabtii assessment daraasad la sameeyay dadka goobahay joogaan goobahay ku kala noqonayaan loo baahan yahay inay dib ugu laabtaan gaar ahaan wajiga loo kala sameeyay wajiga koobaad in dadka xadka ka yimid deegaanka Soomaalida gudihiisa ay tahay laakiin xadka deegaanka Oromiyaan la wadaagno nabadgelyada darra darteed uga soo qaxay inay ugu horreeyaan dadka wajiga koobaad la celinayo 426,000 iyo 504 qof baa wajiga koobaad la celinayaa sadarteed steering committee-gii deegaanka shalay baan shirnay iyadoo inala jiraan tiimamkii technical-ka ee federaalka soo dhaadhacay inala joogan goboladii iyo wasaaradihii heer deegaan ay xuseeyay ay meeshii fadhiyaan waxaan go'aansanay marka tiimamkii shaqadan dhaqan gelin lahayn hoos u dhaadhacaan wasiirku xigeenada heer deegaan ay hoggaamiyaan wasaaradaha muhiimka ee loo baahan yahay bulshada markay goobahooda ay ku noqonayaan baahiyihii bulshada dhabta in la eego inay qayb ka noqdaan oo agaasimiyaal ugu yaraan iyagana wasaaradaha ay ugu heliyaan wasiirka xigeenada uu gaaminayo berri laga bilaabo ayay u dhaqaaqayaan gobollada maalin kasta oo talaada gelinkeeda dambe afarta galibnimo wax loo gaadhaayo tiim kasta lixda tiim soo gudbinayaan reportigoodii reportigii baan isu geynaynaa halkan kadibna steering committee heer deegaanan hor dhigayna kadibna heer federaal khamiista markuu shirayo ayaa loo gudbinayaa iyadana waa shaqo isku xidhan kilil ilaa qabale federaal ilaa qabale degdegna loogu qaadanaya tallaabooyin bulshada waxay u baahan yihiin waana la sugi nabadgelyadooda bulshada meel kastoo ku noqonayaan waana loo dhammaystiri adeegyadii bulshada u baahnaayeen meel kastoo lagu celinayo
iyadoo adeegi loo dhameystiray nabadgelyadoodana la sugayo ayaa bulshada lagu celinayaa goobihii ay ka soo qaxeen. Haddaba maadaama oo lagu guda jiro xilli roobaad ayaanu wasiirka wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee barakacyaasha sidee noqon doonto haddii aanan la wacyi gelin bulshada ku sugan goobaha ay degan yihiin barakacyaashu. Dadku waa barakacyaal, tiro badan baa goobaha barkood joogo. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha khusaysa ee dowladda way ka shaqaynayaan. Bulshadu waxaa loo baahan yahay wax kastoo caafimaad darro keenayo inay ka fogaadaan, gaar ahaan hadda xilligii roobkan galay. Diyaar garowgeedii emergency kastoo dhacay karay dowladdu way u diyaarsan tahay inay ka jawaabto, hayeeshii bulshada dhankeedana inay dadaal nadaafadda ku dadaalisteeda, waxyaalo kastoo xanuun keensan karo inay ka fogaadaan, biyaha nadaafadda in lagu dadaalo. Dadkan waxaan ku talagalaynaa in hadda meelaha ay ku badan yihiin durbad raritaanka marka la sameeyo way kala fududaan doonaan dadku, laakiin goobaha caafimaadka durba inay la xidhiidhaan xanuuno markay jiraan oo la report gareeyo, dadkuna caafimaadka la geeyo, hooyooyinka iyo caruurta gaar ahaan nafaqadooda in la ilaaliyo, iyaga xanuunka ugu nugul ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Yuusuf Rooble ayaa sheegay in xukuumadda deegaanku ay waddo dadaalo dib u dejin loogu sameynayo dadka barakacyaasha iyadoo la sugayo amnigooda lana gaarsiinayo adeegyada ay u baahan yihiin. Tiimkan waxyaalaha ay qabanayaan waxaa ugu muhiimsan wacyigelin ay u sameynayaan bulshada, islamarkaana ay ka taageerayaan sidii ay dadkan ugu noqon lahaayeen goobihii ay kasoo barakaceen, iyagoo la kaashanaya hay-adihii ay qoseysay. Waxaa kaloo jiray dadaalkan mid lamida oo degta kalena laga wado, degta Oromia. Hawshan waa yani qorshe heer qaran weeyaan oo dhammaan waxaa si guud la iskula qaatay in dadkan barakacyaasha waddanka gudihiisa ah xal waara laga gaadho oo meelaha kasoo barakaceen dib loogu celiyo, iyaga oo laga taageerayo wixii ay u baahnaayeen ay noloshoodii dib ugu soo ceshan lahaayeen. Marka waxaan si gaar ula dardaarmayaa maamulada lixdan gobol iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka, tiimkan heer deegaan kasoo baxaya ee iskugu jira xubnahan heer deegaan iyo heer federaal ee gobolada aan usoo dirnay, ee gobolada aan u dirayno, inay gacan buuxda ku siiyaan lana shaqeeyaan sidii looga dhameyn lahaa qorshahan la dejiyey ee la rabo in dadka barakacyaasha goobahoogii dib looga celiyo. Hoggaaminta nabadgelyada 93 degmo iyo 11 gobol ee deegaanka ayaa loogu qabtay shir wadatashi ah magaalada Jigjiga. Mar kale Saare Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen 93 hoggaan nabadgelyo ee degmooyinka iyo 11 gobol ee deegaanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii degmooyinka laysugu xir lahaa la dagaalanka iyo xakamaynta ganacsiga xaduudaha furan ka soo gelaya sida hubka gaadiidka aan sharciga ahayn, xalinta iyo xakamaynta isku dhacyada qabiilada iyo qoomiyadaha, wax ka qabashada dadka wada kicinta shacabka ee xoriyad-ul-qowlka baal maray ee sida qaldan u isticmaalaya. Haddaba shirkada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Shirkayagan wuxuu ku saabsanaa ka nabadgelyo ahaan, waxaanu maanta aanu halkan fursad uga helay inaanu la kulanno hoggaanadii nabadgelyada degmooyinka 93 degmo iyo hoggaanadii gobolka gobollada 11 gobol. Ujeedada shirku kow waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ahayd. Markaan leenahay adkeynta nabadgelyada waxa weeye kow in la ilaaliyo sarreynta sharciga oo aan lagu xadgudbin. Dadku waxay in fara badan hadda ay dareena qaadeen qofku wuxuu doono inuu sameeyo, suu doono u hadlo. Way jirtaa xurutul qowlka in dadka waxay tabanayaan si sharci ay u tawdaan, si sharci ay u sheegtaan, laakiin in balaacayn ama been abuur ama waxaan jirin la sheego waxay keenaysaa xadgudub xorriyadda qowlka laftiisiya. In marka taasi ayna dhicin ayaanu kala hadlaynay oo na kala dardaarmaynay hoggaanada nabadgelyada iyo kuwa gobolladaba. Ta labaad, isku dhaca qabiilada ee soo noqnoqday sababaha abuurahaya in laga digtoonaado oo ay tahay deegaanadii kabinetku uu yidhi aan la dhisin, meelo cusub aan la deegaameynin. Taas ayaanu kusii adkeynaynay wixii jiray inay sii jiraan, wixii aan jirinna aan la dhisin, hal aragtina laga qaato, isku mid laga ahaado, go-aankii laga soo saaray la fuliyo iyadoo sharciga dowladda iyo sharciga waddanka
يجو أنا ذا كابينيت كأي سوفليين أي دجمونين كأي جبلاضنا أي قوات كيستان وأي تاكو يرجليان وحيلها كنا نويل يا حوي دجان كنا سألوك تبي حولي حدود بلادن أو فرن حدود دا بلادن أو فرن وحلوجة فعليستا قاب كونتربانا لوجة شقستا لوجة جناصدا وحلقة جناصنا ينا ووحيلو دتك هذي مكوا كونتربان كسب حوي هو بكشر عذر هذا هو كشر عذر هذا وحدود فحوق صوت اللعبة صغير عادية سادرت وحون سي زيادين يا سكول عقبيل هذا نبت قليل در هذا قف كمركو هوب وكان صدا وحود سبدايا وحدونا بينو سمين كرو انت هلا حكميه وحدود شرع در هذا هو كسو قليل لا أتكيه تكلم وحاس كل عقبيل هذا يبربجان هذا يسياسة الدولة مركي عدد كويان كعل أولية أو كقيب غاتا دد كذا جار عليه دد كائن اللود بنقولان إني يجنا واحد عربة بتأني جيران دد دباتوين كدد كرح ولا سكدري إنه دد كأقول ما أولادهن دد كجارهنا وانو نقلنا جودهنا وان وشرتا واحد شرا سكل عقبيل هذا دد ياسبرا وفربدن باشرا وقبيل كوضة كعية waxay ka soo galaan xuduudaha xuduuda marka ka soo galay heerahoodi ba abaabulaya lacag u keenaya ka caayb u oranaya marka horena sharci boodanka kuma soo gelin dadka noogu farabadan waa dadka diasporada waa dadka facebookyada isticmaala waa dadka mutaqaana odayaasha qaar kood halkan jigjiga jooga waxay link iyo xidid la leeyeen degmooyinka iyo qabaleeyada reebal hadana waa leeniga tagay ka caayb oran isagu reebal ma daneenayo sagadintiisa ka dhaxway marka waxaad leedahay qaar kamid oo odayaasha deegaanka ayaa kicinta shacabka qayb ka ah qayb bay ka yihiin qurbajoogta kamid oo odayaasha qaar kood ba kamid ah dadkii siyaasadda ka baxay ba kamid ah dadkii kursi waayay ba kamid ah nin walba marka ma caqabil inuu wax ku helo ama ku ugaarsado ama dadka ugu hanjabo yuu rabaa oo hadaan waxa la yeelin waxa san sameyn Zara Ahmed Mikhail Television KSR TV magaalada Jigjiga haweenka iskaashatada beeraleyda Al-Rahma ayaa cabasho ka muujiyay dhul beereed ee jaamacadda Qabri Daare kala wareegtay wariye Nasruddin Hassan ayaa faahfaahinta warkan ino haya iskaashatada haweenka beeraleyda ee Al-Rahma oo ah iskaashato ay ku bohoobeen haween danyar oo ku dhaqan magaalada Qabri Daare ayaa walaac ka muujiyay dhul beereed ay sheegeen in jaamacadda Qabri Daare ay si sharci darro ah kaga qaadatay warbaahinta SRTV ayaa booqatay dhul beereedka haweenka iskaashatada Al-Rahma ay sheegeen in jaamacaddu ay xoog kaga qaadatay isla markaana waxaanu soo indheendheenay dhul beereedka iyo cabirka uu ka kooban yahay gudoomiyaha iskaashatada haweenka beeraleyda ee Al-Rahma hooyo Xaliima Muhammad ayaa nooga warantay sida ay ku hanteen dhulkan iyo jawaabta ay kala kulmeen maamulka jaamacadda waxaanu ka cabanaynaa waxaanu nahay dad kale beertan hadda dhul beereedkan aan dhex taaganna yaanu nahay البيرات كنا آد يا آد مدق فوق بانو لهين إسكاشة تانو هين إسكاشة تضع أنو هين إسكاشة توين أكسن أو كب حضا بحرور كعس مد كم حوا هاي آه إن قلي قارة تجر سن سن بقى كب حشرته عيال البان وقع قدن طب وحنو هن إسكاشة تو إسكت الشذي طب شرع له أو شرع هير ديجان له oo wixii abaanu ahayn aanu ahaane dadkaas wax qabadka u soo baxay waa dhulkoodii boob baa lagu qabtay dhul boob dad ah yaa muxuu ahay naga arshaarsheeyey madaxweynaha jaamacadda ku siisimaha waan u tagnay maa yarkana waan u tagnay maa yarku madaxweynuhu nagu xawilay madaxweynuhu wuxuu yahay sharciginni keena sharciga annagii baanu geynay sharciga annaga markaanu geynay wuxuu yidhi xiriir baan yeelanaynaa bal aniga xagga federaalka ka soo hadlay haddana wuxuu yidhi heeladka naga ma soo geli kartaan dhulka dawladda iskale ma iman kartaan naagana looga ma baahna meesha saasuna yidhi isagu wiilka madaxweynaha jaamacadda eriga ugu dheer waa wiilka madaxweynaha jaamacadda in eryahay yaba dhulka annaguna ugu qodan yahay hadda geedahani waa intii haddana la celcelinayay baxeen geedkaas aanu la dagaalanaa beerta waanu qodannaa ta wax soo saar dawladdu haday diyaar u tahay xaqanaga iyo xuquuqdana hoose xubnaha haweenka iskaashatada Al-Rahma
ayaa dawladda ka codsaday inay wax ka qabato dhibaatada ka soo gaadhay jaamacadda Qabri Dahar isla markaana ay soo farageliyaan si cabashadooda jawaab loogu helo annagu waxaan codsanaynaa dawladda sharafta leh ee wanaagsan ee Ilaahay uu keenay ee Ilaahay noo dajiyay ilaa heer federaal madaxda iyo masuuliyiinta iyo madaxweynaha ilaa heer federaal madaxweynaha iyo ilaa heer deegaan inay wax noo qabtaan oo dhulka naga la arko oo dadka masaakiinta la arko oo dhulkooda loo daayo oo dhulka naga la dhex yimaado oo dhulka naga la arko masaakiin baanu nahay nala yimaado baanu leenahay sharci aanu leenahay oo cad baanu leenahay waxaanu haysanaa shahaado heer deegaan yaanu haysanaa waxaanu haysanaa tii heer degmo waxaanu haysanaa tii maamul magaalo waxaanu nahay dad isku tashaday ceel waxaan nooga qodan halkan muxuu ahay 7 mitir ah ceelka 7 mitir isagoo marahaya yaanti loo yimid baa la aasay jaamacadahan iyo dadkan iyo maamuladan iyo madaxweynayaashan iyagoon jirin baanu tan lahayn wax madaxweynaha oo jiray iyo wax Soomaaliya oo maamul ahayd markaanu tan lahayn ma ayna jirin day dhargigii baa ka shaqeynaya tan markaanu lahayn intaas dawladda intaas madaxweynaha way soo daba martay dhulkii noocaa ahaa xoog iyo bigid baan laga qaadahay waxaanu codsanaynaa oo nu ka codsanaynaa ilaa heer maayar ilaa heer maamul magaalo ilaa heer deegaan ilaa federaal waxaanu ka codsanaynaa hantida dadka naga masaakiinta ay leedahay waxaanu ka codsanaynaa in hoos nalo eego yaanu ka codsanaynaa maamulka jaamacadda Qabri Dahar ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan cabashada iskaashatada haweenka beerileeda ee Raxma muddo ka badan 20 maalmood ayaa warbaahinta SRTV ay daba socotay kusimaha madaxweynaha jaamacadda kaasi oo balan kala duwan noo qabtay balse nasiib daro nooma suurtagelin inaan faahfaahin dheeri aan ka helno inkastoo jaamacadda Qabri Dahar ay waddo hawlo horumarineed oo dhanka waxbarashada iyo ballaarinta xarumaha waxbarasho haddana marnaba mas'uuliyad iskama ay saarin sidii ay u qancin lahayd haweenkan masaakiinta ee beerileyda ee ku nool magaalada Qabri Dahar dhulkan ayay sheegeen haweenku in hore ay uga beeran jireen noocyada kala duwan ee khayraadka waxaana ka qodan waqti xaadirkan Elriga Nasruddin Xasan SRTV Qabri Dahar hagaag daawadayaal inta waxay noogu eeg warkii aad kala socoteen telefishinka SRTV intii nala socotay waad ku mahadsantiin daawashadina intaynu waqti kale hawada ku kulmi doono aniga iyo saaxiibtayga la qayb qaadatay warkan annagoo isku duban waxaan ku dhaafayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh